halkani waa duuleedka bari ee caasimadda Hargeysa. Saacadihii ugu dambeeyay magaalada Hargeysa ee caasimadda wax laga dareemayay mashquul aad u fara badan, kaasi oo dadka loogu guraayo goboladii ay ka soo codeynayeen. Sida daawadayaal daawadaysan basas aad u tira badan ayaa halkan oo ah koonaha bari ee caasimadda Hargeysa ka sii baxaya, kuwaasi oo socda gobolada bari ee Somaliland sida Burco, Berbera, Oodweyne iyo gobolada kale ee bari ku yaalla Somaliland. Magacaygu waa Sigrisiin Maxamed. Kolay waxaan anigu ku codeynayaa Berbera. Imkana waan ku socdaa shaalo wax rajeynayaa inaan si fiican ugu socdayo. Anigu waxaan taageeraa Cabdikariin Axmed Noogi. Inkastoo aan ahaa Chinese Somaliland aan anigu codeyo. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo maayarka caasimadda. Isaga iyo baarlamaankana sida Barkhad Batoonyo, Laabsaal ah iyo kuwaasan doonaya inay shaalo noqdaan. War bedeli doona caasimadda. Runtii waxaan doonayaa in caasimaddu waxay doonaysaa rag wax u qabtaa. Imka Cabdikariin Axmed Noogi waa nin wax qaban karaya caasimaddiina bedeli karaya. Run ahaantii in haddaynu qabiil iyo waxaan ku sii jirno, waxaan inoo ma qabsoomiyaan. Imka caasimaddu iyadaa ugu badanoo waddooyinka jijabiyan, burciyo magaalooyinka gobolladoo dhan inagooda qurux badan, taasna waa qabyaalad. Waxaan rajeynayaa inuu Cabdikariin Axmed Noogi qabto saan uu ku hagaajiyo caasimadda hadduu Ilaahay ogolaado. Qabyaaladna waxna tirmayso. Magacaygu waa Khadir Musaadan. Iminka goorahan galabta waxaan ka baxaynaa magaalada Hargeysa anagoo kusii jeedna deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil, gaar ahaan tuulada Lafruug. Sidaas baanu ugu galayaa diiwaangelinta magaaladii oo faaruqday oo baabuurtii iyo basaskii iyo dadkii oo laga gurayo mooya mashquul mooyaane. Sida kale maasha allah mashquulkii badnaayo sawirkeedu wuxuu noqonayaa meel laga dareeray oo kale ama meel goriga ka hadafay oo kale buu noqonayaa. Sidaan aragnay maanta oo kale gelinkii dambe intii anagu hadhaagiyun baanu hayno, intii sidii saako kale shalay oo kale waxay iska ahayd yaryar, saako kale waa iska banaanayd. Markaa bal waxaan leeyahay si khayr leilahay nagu dhameeya inshaallah. Calina wasalaam yaayena magaalada Hargeysa ee caasimadda ah ee aada u saxmadda iyo cidhiidhiga badnaan jirtay ayaa ilaa galabta laga dareemayaa in aanay cidhiidhigii faraha badnaa ee ka jirin goobihii basaska iyo gaadiidkii faraha badnaa ee Hargeysa la ciriciraysay maanta ma jiraan. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.